maamulka Jubaland ayaa ku dhawaaqay in Hagen buuxa geliyay ciidamadiisa iyagoo sabab ugu dhigtay cabsi ay ka qabaan in weerar uu ka dhaco magaalada Kismaayo oo isugu diyaarinaysa doorasho madaxweyne. Wasiirka warfaafinta Jubaland Injineer Cabdi Xuseen ayaa sheegay in ay Hagen buuxa geliyeen laamahooda amniga inta lagu guda jiro doorashada madaxweyne oo lagu wada inay ka dhacdo magaalada Kismaayo 24 bisha soo Agoosto. Waxa uu qiray inay tuunsan yihiin falalka dhan aan nabadgelyada oo ka dhacay garcaasimada KMG-ga ah ee maamulkan, isagoo tilmaamay in arrintan timid kadib falanqeyn dheer oo wasiirada Jubaland sameeyeen. Kulamo ay yeesheen wasiirada Jubaland kadib waxaa la go'aamiyay in la xoojiyo ammaanka gaar ahaan caasimada Gumeergaarka, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Jubaland. Kadib kulankan ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Jubaland ayaa ciidamada Jubaland waxa ay xal hawlgal saf ballaaran leh ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, iyagoo dhalinyaro badan lagu soo qabqabtay hawlgalkan. Abduqaadir Cabdikariin Saciid Cabdikeytiri, Telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Muqdisho.